waxaa la yidhaahdaa waagii anigu aan siyaasadda ku jiray hadday sidaan u bislaan lahaayeen anoo markaa heer sare aan ahaan lahaa. Maasha allah. Marka hore waxaan rabaa inaan maxaa la yidhaahdaa nabadoon Jabuuti waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegahayaa wax oo aad iga raalli gelisa ma aadan samaynin waa runtaa. Waa la yidhi gacma dheere, wuxuu yidhi maxay ahayd, ha la qaxiyo cidda hooyadiis buu qaxiyey, cuntadii dadka u diiday, waxaaso dhan waa heer sare. Waa la dhahayaa hoo nin kasoo mas-uula siyaasadda siyaasadda waa la iska dhahay, waa mar haddaad lagama naxo. Warkaas war la yidhi weeye, masal weliba waa difaacda, waxaa tiri been bay la noqotay wixii aa ku dartay. Marka laba hadal marba daa isaba dhigta runtiina sheegtay wixii la sheegahayay iyadana aad tiri been bay ahayd, adigaaba idifaacaba hersaraa tahay maxaa barbal. Marka taasasaan uga baxayaa, kaliya waxaan ku sheegahayaa mar haddaad siyaasad gasho waa la isku cabahayaa. Maqlaysaen hadda Trump iyo Biden wixii ka dhacahaye iyaga lafdida isku cabahaya. Hadda odayaasha waa dunida washa u horreysay, waa la sheemay, waa la ixday, waa la yeelay, waxaas la isku cabahaya. Ninka soo mas-uula carabta waxay tiraahdaa waxay ku mahmaada waxay dhahaan laa tasmac kula maa yuqaal walaa taqul kula maa tasmac. Wax kasta oo la yidhaahdana ha dhegaysan, yacni ha maqal, macnaha ha rumaysan waaye. Wax kastoo aad maqashana ha sii sheegin, macnaha waxaa dhici kartana been tahay maqta. Marka macnaha warku waa socdaa, siyaasi mas-uul, siyaasi nabadgelaya ma jiro adduunka. Ha ku talagalin inaad nabad gasho, waayo waxaad leedahay mucaarad baad leedahay. Waxaa laga yaaba hadda yani ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeen buu noqday maanta. Rag baa laga yaabaa inay tartan ku jiraan wasiirnimada. Rag Saliibaan ku tartamay wasiirnimada laga yaabaa, anagu ma ogin, laakiin waa tartanku iska jira, waana furan yahay tartanku. Laakiin siyaasaddu waxay u baahan tahay tartanka, mar haddii la tartamo waa furan yahay tartanku. Markii tartanku dhammaado la kala guuleysto, markaas baa gacanta la isgeliyaa. Waan ku wada shaqeynaynaa kursi walala la shaqeeyaa qofka guuleysta, waayo second time baad laga yaaba inaad tartanto adigu. Warkaygu marka wuxuu ku dhan yahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maarata soo dhoweynta maanta loo yimid, iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa kalsoonida la siinahayo hoggaanka siyaasadeed. Annaga waageena waxaa jiri jirtay taan u yeero waageena waa kan Sheekh Cabdulqaadir wasiirka horaa jooga, oo waagaas anagu aan dowladda ahayn iyaguna jihad bay ahayeen, waa isku cabi jiray odayinka nagu cabi jiray. Markaan u yeernoo nirahdo warkaale waxaan idin ka dhaadhicinaynaa siyaasadeena inaan ka dhaadhicinaynaa waxay naga dhaafa kan leenka luu ku jiraa cidda maahane. Marka sheekadan waxa waaye waagaas sida loo bisleen, waxaan xusiistaa rag badan baa oo aan u yeeri jiray oran jiray yaqa kaalay imaada oo balbuqaata oo garaadaqaata oo shaqaysta oo orda oo waxaa la oran jiray ma rabno anagu garaanka ma rabno. Maanta sida xaaladdu waa ka duwan tahay. Dowladdu waa dowlad lagama dheeraado, wax kastoo ay tahay waxaa la rabaa dowladda inaad lugta kula jirtaan. Maxayad waxaa la oran jiray kaliya uma baahna, marka waxaan kusoo khatimhayaa uma baahna kaliya, waan ku raacsanahay uma baahna. Maanta kaliya maka hadlaayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkan iyo tan iyo maka hadlaayo. Dowladnimo waxay u baahan tahay in la hargamo, in la dheelmado, in dhaqaale la geeyo. Waxaa la rabaa haddii madaxweyne berri uu niyeysto fankii la siin lahaa Saliibaan maxay uga qayb galayaan? Haddii madaxweynaha la doorto oo farmaajo uu madaxweyne noqdo kasoo laabto, waxaa la rabaa in fan looga qaybgalo ama anyone oo madaxweyne noqdo. Meeqa malaayiin ugu tala gasheen oo fanka leh? Fan baa la yidhahdaa dowlad waa siisaa. Siyaasiyiintu marka iyo qabaailku waxa dowladda u kala dhawaada 5 milyan meel Saliibaan dhigarayaan, ninkii madaxweyne noqday 5 milyan siinahayaan. Markaas dowladda waxbay ku jiraan, markaas waa heer sare waay. Laakiin iyagu waxay moodaa madaxweyne marku madaxweyne isagu lacag keeni doono maaha. Waa in lagu talagalaa dowladdu waxay rabtaa in aad wax ku xeerato, dhaqaale siiso, la shaqayso, hal mashruuc u fuliso, programkaasay rabtaa. Marka ha lagu talagalo dhaqaaluna sida hore maahan dhaqaale, waa la hayaa. Waxaa la rabaa inay kaa mu'aama binicmati rabbika faxadid somahe, ha kaa muuqato ilaahay wuxuu ku siiyey, wuxuu kuu galay, ha kaa muuqato. Waa la rabaa nacawsiha kaliya ayaan la wada qaadan baasha hal sameeyo. Markay waxaan kusoo koobayaa kaftan raalli ahaada gabdhaha jid bay leeyihiin, hadalkii hindi iyo maxaa la yidhahdaa mono iyo waxa weeye Faadumo Farasale iyo qodobkooda wuxuu ahaa hadal oo kolba meesha soo baxay. Afar xildhibaan ayaa gabar loo diiday
واللي في البادية نقول إن هذا نقبر كدرين وأنا الغيبة أبوي وحن لي يهان أيها قل قل بضن قبرو هذي الدول دي كتشرتو حلبانة تحي يقول لك حلبان كها قبرو هقل قل بضن تحب بضن كينيسا وحب بضن كينيسا وأنا كنا عرس بضن تأيض واخد دولو تو ماشا إلا تدي ترويكو رعيسا ويقول لك لكم حينو كوغويو واتصفار هذا الكي وحن كسو كوبا يهر هالي هالا دوان إريي سياسة سياسي سياسي وحوشوغا حن يحن يدقال يعي يلا دقال لبو سياسي وحوشوغا مركا وحن كوضا معنا دا أنا وين قبتي إلا عاي إلا إفاني وحمس مصمم كاي دانتو وسو قبتي وحن أوه هيدا إن سياسي فان نساسي وهذا فرماش هذا وفان الفان نمر عجول الكلور دقا يمد حوين على الكلور دقا مر ما هنا وحن لقش شهر ونو قال ما وحن الكلور دقا هري زارة وحن الكلور دقا مشرتو وحن تاس وحن الله مش حن شعو شق هذا هر الله وتا وحن قب كرتو وحن عرفت وحن ترى إزرع الجميل ولو في غير موضعه فلا يضيع الجميل أين ما زرعه وحونا كسن أور أذو كانتك إيش هي صوب حياة هلو بحلو وروح أبو ربا صوب حياة وتدل ليها ويسلك حيانكو وبديها الله كعب الله أنا لا كنت سوى شيء هيا يا قام دارو أذو ولي قاعد أمسي أجمع هذا أبو ربا لكن عدالة وأبو ري وأبو ري بقول كسمية ونسي هذو وذا سن أذو حاجة شرتي أنا هذا واجي نهار سلمان هاي بارد